agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Maxamed Cabdi Xirgeeye iyo wakhtigii hogaaminayay ayaa soo gaaray magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal. Agaasimaha ayaa waxa uu kormeero kala duwan ku soo maray xarumaha hooyada iyo dhallaanka magaalada Buurama iyo sidoo kale goobaha waxbarasho ee magaalada tani. Agaasimaha ayaa intuu ku guda jiray hawlihiisa shaqo waxa uu kulan kula yeeshay dowladda hoose ee Buurama, maayorka magaalada Buurama, xogayaha dowladda hoose ee Buurama, kulankaasi oo arrimo kala duwan lagu lafaguray. Intaasi kadib waxa warbaahinta la hadlay agaasimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland duqa magaalada Buurama, madaxa mashruuca GPLG-ga gobolkani Awdal, isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal, dhammaantoodna waxay ka warbixiyeen. Waxay ahayd safar shaqo oo ah safar shaqo oo ah inaynu qiimeyn iyo dabagal ku samayno qayb yar oo ka mid ah resourskii ama lacagtii aynu u dirnay dowladaha hoose, taas oo ay kaga qayb qaadanayeen kahortaga xanuunkan corona viruska. In aynu samayno farxallo, in aynu samayno musqulo wanaagsan, in aynu nadaafadda guud iyo nadaafadda gaar ee iskuulladaba kor u qaadno, in caruurta aynu barno dhaqanka farxalka, in caruurta loo sheego marka musqusha la isticmaalayo iyo marka laga soo baxaba in la farxasho, inaynu qaadano nidaamka kala fogaanta oo halkii ardaydu ay marka hore dhiskiga ay saddex qof fadhiisan jireen aynu laba qof aynu fadhiisino. Waxyaaba egastara ayaan ku darnaa anagoo saddex hool oo loogu talagalay kolba marxaladda bukaan qofka bukaanka u marayo in la dhigo, oo hoolashii loogu talagalay baa dayactirkoodii iyo qalabayntoodii aanu ka qayb qaadanay. Runtii hawsha kalena waa mid aanu marka horeba ku jirnay, iminkana aanu sii xoojinay hadday kuwa farxalka tahay, hadday musqulaha tahay. Tan waa alaabtii loogu talagalay kahortaga COVID-19-ka siduu qorshu ahaa, waxna way qorshaysnaayeen. Contribution-a dowladda hoose sidii caadada ahayd way ku darsatay meelahay lix suuliin la dayactiro qorshaysnaayeen, lix kalaan ku darno contribution-ka dowladda hoose labay tooma ka dhinay, waayo baahidii mar walba ay taagan tahay si loo koofar gareeyo. Mashruucan maamul daadejintu si wanaagsan buu u hana qaaday. Maanta degmada Buurama alxamdulilah dugsi sare iyo dugsi hooseba dugsiyada dowladdu aad bay u dhisan yihiin, xagga muxuu ahaa bilicda, xagga tayada iyo xagga markaasi marka nadaafadaba loo eego. Kolley gobolka waxbarasho ahaan haddaan idhaahdo waa meel wanaagsan buu maraya. Keliya gobolka waxaan odhan karaa un maanta waxa keliya lagu baahan yahay waxaweeyaan in macalimiin badan oo dugsiyada dibadda loo shaqaalaysiiyo iyo waxa la idhaha fanajarka. Waa nuuxkadiya TV-ga caalamiga Star Buurama.